marka waa lugooyo kale iyagu isla gooyeen waxay maxamuud iyo abdirahmaan iyo xirsina sugayaan maxamuudna uu dhacay cirrana uu dhacay waddanina uu dhacay weliba abdirahmaan cirro maalintaa dhaweyto magaca bulshada sheeganayay magaca beeshan uu qalday soo sidaa uma ogodina waa ninkaa ninka madaxweynaha u socda gabina ma garbahaar rayba madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo soddon ah oo toddobaatan jira oo madaxweynihii qaranka ah ayuu yidhi hablahayagii garbahaaray buu la tegay garbahaaray codidhiima yallaanu leenaha guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha jamhuuriyadda somalilan murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga kulmiye mudane maxamuud xasan sacad saajin xogeyaha guud ee xisbiga wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda somalilan xubnaha golaha wakiilada cabdiraxmaan caydiid solteeko madax dhaqameedka xogeyaha heer qaran ee xisbiga kulmiye marwasaara hawaanweynaha xisbiga kulmiye nin garboodka madax dhaqameedka salaadiinta maanta ay munaasibadani caawa u reeban tahay ee yeesif yeesif ha noolaado yeesif ha noolaado ha guulaystaan ha jiraan oo ha joogaan caawa hoolkani u buuxaa dibadda guuleed huteella way buuxdaa caasimaddii jamhuuriyadda somalilan la yskuma socdo waxaad fariin aad u dirteen cabdiraxmaan ciriya xirsi oo laba qol dadka ku ururiya oo yidhaahda beel heblaayaad nagu soo biirtay hadda waa hal qof yeesif meel bay kaga dhaceen qol ma qaado hudheel ma qaado fariintaa aadna caawaa dirteen weliba cabdiraxmaan ciro maalintaa dhaweyto magaca bulshada sheeganayay magaca beeshan uu qalday soo sidaa uma ogodina waa ninkaa ninka madaxweynaha u socda yeesif isxaaq kulahaa ma yeesif isxaaq baa tihiin dee magaciiba ma garanayo waa lagu odhanayaa uu ku adimayaa taana xaal baanu iniga siinaynaa ilaahay baa mahad oo dhan iska leh waa laga soo sheekeeyey bulshadani caawa taariikhda cariiqaa ay ku leedahay xisbiga kulmiye cabdiraxmaan solteekaa ka sheekeeyey mujaahidiintii baa ka sheekaysay agaasime cabdirashiid baa ka sheekeeyey axmed xaashooday baa ka sheekeeyey wasiirkii dib u dejintay hore xukuumaddii udub baa ka sheekeeyey intaaba xukuumadda iyo xisbiga kulmiye way inii og tahay kaalinta aad ugu jirtaan xisbiga kulmiye laakiin caawa waxaad muujinaysaan ood beeninaysaan cabdiraxmaan ciriya xirsi maalintii dhaweyta labadii qofay la kulmeen taasina waa wax weyn waxay caado iyo dhaqan ka dhigteen inay yidhaahdaan beel heblaayaa nagu soo beertay waana ceeb waanad beeniseen horayna hoolkan iyo hoolal kale jamhuuriyadda somalilana waa uga dhaceen xaflado lagu beeninayo laakiin tan caawa caasimaddii jamhuuriyadda somalilan baa isku socod jirin oo dhammaan ishaad ka rideen hambalyo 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 waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa saddex qodob saaka cabdiraxmaan waxa uu tegay yaxirsi gebiley waxa uu yidhi gobolnimada gebiley markaad isiisaan siddeetanka kun ee cod ayaan gobolnimada gebiley saxeexaya horta ma isagaa soo baxaya u dhacaya taasi waa qodob qodobka kale labaad waxa uu yidhi gebiley gobol maaha buu yidhi gebiley waa gobol arkaantiisi u dhammaystiran tahay waxaana dhammaystiray xukuumadda madaxweyne biixi golaha wasiiradana maxamed kaayin baa keenay haddaba cirra uu lu go'aa iyaa lu gooya iminka gebiley ninka geeya maad garanaysiin nin baa geeyey ninkaasi kaarkii codayntaba ma haystay xamar buu ku maqnaa ninaan kaarkii codayntaba haysan ayaa gebiley geeyey oo kule gebiley baa lagaaga codaynayaa warota isagu adiga ii codee ma odhanaya moogta
xirsi waxa uu dhima taqaan isaguna saaka gabi lay buuri codkaaga qabyaalad baa madaxweynuhu u adeegsadaa qabyaalad uma adeegsaday gabi lay waxay ka codaysaa kii axmed siiraaye buugga ka qoray waxaan ugu liita dad ninka guddoomiye xisbiya ee cirre maxamuud xaashid dul keenay ee ku yidhi dad ima haysida maxamuud baa ku kabaya gobolka gebi lay hore xogayaha guud ee xisbiga wadani khadar iyada oo haween la xidhay haweenkana waxaa lagu xidhaa jeelasha u gaarka ah ayaa jeelka gebile baa lagu xidhay waxa uu yidhi ma taqaanaan xogayaha guud ee xisbiga wadani madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan buu yidhi gabdhahayagii wuxuu la tegay bal hadda hadalka u fiirsada gabdhahayagii wuxuu la tegay buu yidhi garbahaaray oo gebilaya gebile ma garbahaaray baa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan oo soddon ah oo toddobaatan jira oo madaxweynihii qaranka ah ayuu yidhi hablahayagii garbahaaray buu la tegay garbahaaray codinnimo yaallaanu leenahay garbahaaray codinnimo yaallo garbahaaray ku adkaysta gebilay xisbiga kulmiya ayay u codaynaysaa intaasi intaasaan ka leahay haddaba doorashadan maalin dhaweyto soo maydaan maqal wadani iyo kaabaa iskaashanaya aqoonyahan dhalinyaraatiina sharcigan inii sheegaya horta doorashada waxa galaya waa axsaab iyo ururo sharciguna ma ogola urur iyo xisbi laba magac sita sharcigu ma ogola sharcigu wuxuu ogol yahay inay mid isku noqdaan ama komishanka kaah bay u gudbinayaan ama wadani bay u gudbinayaan taana taasaan inii sheegayaa halkaa unbay kaga soo kaceene sharciga wadani unbay ku tartamayaan laba magacna sharciga golaha wakiiladu ansixiyeene u dambeeyey ma ogola taanaana inii caddaynaya marka waa lugooyo kale iyagu islugooyeen waxay maxamuud iyo cabdiraxmaan iyo xirsina sugayaan maxamuudna uu dhacay cirana uu dhacay wadanina uu dhacay taasayna isla sugayaan xisbiga wadani waxa uu toos uga hor yimiday qarannimada jamhuuriyadda soomaalilan cabdiraxmaan horta inuu dhacayo shaki nagagama jiro laakiin mid baynu doonaynaa xisbi ahaanna inayna usoo bixino saaxadda laga saaray weeye wadani waa inaanu xisbi ahaan usoo bixin iska daa doorasho madaxtooyo waayo dalkan waxaa u soo baxaya saddex xisbi qaran oo qarannimadan difaaceedu ay ka go'an tahay soo sidaa isku ma aha jamhuuriyadda soomaaliya ha noolaato jamhuuriyadda soomaaliya ha noolaato xisbiga kulmiya ha noolaado xisbiga kulmiya ha guulaysto murashaxa madaxweyne ha guulaysto murashaxa madaxweyne ku-xigeen ha guulaysto maxamed kaahin axmed ha guulaysto idinna guulaysta noolaada intay noolali